dadka aan ka dhalano da'da xarafka maansiyo duuxul hadal ah iyo gabay inkastoo dadyo hore duhur iyo habeen iyo markuu waa dilaacaba hore idinku daaleen damqashadii insaankiiyo in haldoorka loo turo inkastoo darkiin rabin dhaqaatiirtan gebigood fariin daaran murugo gunta daaqil hoosiyo laga daray quluubtee dilku uu u sabab yahay bay idiin dirayaan dadkaygu ma moogtahay inaan ahay dabiibkii dawadaada eebuhu uu kuu dul saaro adigoo dayoodoo darxumoonayoo jiran daacadkuu adeegoo cilmigiisa dahabka kugu deeqa goor adag maxaad ii dilaysaa ood ii dulmaysaa dembigaygu waa maxay dadkaygu ma moogtahay dhaqaatiirtan gebigood dadka waxay dalka waxay u joogaan damiir baa hagaayo dadkooday adeegaan dar awoodabaa jira dunida ilaahay inay nolol u doontaan dadyow kala gargaaraan balse waxa u diidee dabrayaahi waa inay adig kugu daryeelaan dhegalkaad ku nooshahay dalanbaabi iyo ciil si ay kaaga deeraan ee maxaad nagu dilaysaa ood noo dulmaysaa dembigeennu waa maxay ma og tahay dilaayow ma og tahay dilaayow dhaqaatiir haddaan nahay dan siyaasad maan lihin dadka waa u dhexaynaa dantoodaan u joognaa cudurkaan la dirinaa caafimaadka doonnaa ee maxaad noo dilaysaa ood noo dulmaysaa dembigeennu waa maxay asalaamu calaykum.